أنا هذا سياسيين هاي هرين وأو شجنة أو يلبات لما يلبات تنك بيش أغسطس يا هرين وسي شجعي أنا كي سياسيين هاي جوكتة أوريج جبلان هو مدرسان لما يلبات تنك بيش أغسطس وحانري مدكورين ما أقولين مدكورين ما أقولين مدكورين ما أقولين بيش ذات بوقتها ملحقين هجمها جبلان بيش ذات بوقتها وفد بلارن وهرك عي سنة عبد الله شيا إسماعيل فرتك ودوميها قبل كجدو أحمد بول جريد قيمنا أي كهاين وزير هرى عبد الرشيد وزير عبد الرحمن هي مسؤولين كلا يا سدي رن لو جسر دويه مجال هذا جرب هاري إيه حرون تقبل كجدو معمول كدق ماذا جرب هاري مسؤولين يا قيمها كلا دوان أبو الشدة يا سدي رن لو جسر دويه مدارك مجال هذا جرب هاري وقت جاء قامنا قلبنا ها يا وحى هول كنا سشدة أبو الشدة كلها اللي مسؤولين تسعتي قدوميها دق ماذا جرب هاري حسن شيخ علمي أيا وهرين كسر دويه مدارك سعتي دق ماذا جرب هاري دول المسؤولين طبعاً المعمي نبا قفل بقى درجة كستولية وحكا كيبت نبا الدعونا دي سبا الدعونا دا وفتك الله سعودي خير وزيرين يا برس عبك القبلك يا وزيرين الله سعودي نمان تودو عينكو سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت اكدب ما انت ما دام اي وفت هير فدرال او سنترك او اي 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 هير تشب اللي انا وزير كارمها قدها عقين كيسي عبد الرحمن يا وزير كي امنقة عبد الرشيد يا برس عبك يا قيبها كلام سراكيش كلا أو هذا بدن يا سنة البلشة وآه حلمان سنة الكع جبلان لما أنتي واحد ما أنت ربنا ويركم مجال ماذا حد كسر وهذا جبلان يقرب هاري ما أنت واحد لو جارنا واحد ربنا هدف كي جبلان وأنا جا عنكم إذا سنة هنا إذا سنة جبلان حر حلالة هنا بدام إنسان هير سنة تر يهير وسيرة إنه يجيب ما أنت واحد ربنا هنا ماركتي عدكين أي هلام بالشدة سيدو كلا قدوميها قبل كجدو أحمد بول جريد وإن مدة أحكم أغنى دقموين كداو أي أشيغي إن دوان هول قلقا دانا مليشيات كالشباب يدب أول حساب تنك أحمد مدوبي لقب الله بدونو قبل كان جدو ولا ليال يا مسؤولين تا مضان يال يا مروو ينبان إراه ده ما أنت وحاوو يا وفتغان علوس ويدين يميد وصعودة وحانو مالين يا مسؤولية دوذنا إذا كم عصبه مقال كوذنا إذا كم عصبه والرجع هذا تغني ويه وعن ربعنا دور كلمة دوت هل كان أن كشجعه وهذا وقتين هدي أن هاي جبلان تحرته هذا أن هاي سياسيين تجبلان هذا أن هاي شعب وينه جبلان وحنا هاي استي أن كعبنا إني أو أتغيدر ومدة تاجنا oo Soomaali intaas aanu qeylinayna maalin ba meel bay soo joogtay maalinkii ay ugu dareed waxay ahayd markii isbeddelka dhacay oo labadii madaxweyne ay kala wareegeen Axmed wuxuu dhistay 51 sanatar 51 xildhibaan 43 xildhibaan iyo 8 sanatar ba yaa la dhisay wuxuu helay raisul wasaare wuxuu helay wuxuu rabay هذا العقدة هذا هوبتا أنت أسوح وودي سهية وور دينا وعي هاي إن شعب ويرة الجبل اللي أنت حرت آه حقوق ضاد للدوت سيو سوسا اسما هين أنا أنت أسنا مرغاتي كفران ويرة هذا دت كأسوح كم غن ملة دت كأسوح الربان ملة اللي يرى هذا دت كأنت أوح تمن هاي أو دل هذا يتاي تمن هاي أو لع تمن هاي oo maamul xumad taban hayay oo hanti la booba taban hayay oo wax aanan tabanayn aysan jirin dadka iyaga Senator Abdullahi Sheikh Ismaaciil Fartag oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa yiri hadaad nagu tuumaysan inaad Axmed Madobe heshiisyo hoose la soo galnay hadaba ogaada lamaana soo gelin waana la xisaabtami doona haye dhamaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi waan idinka mahadcelinaynaa soo dhawaynta aad noo sameysteen hadaad tiin xarunta gobolka gedo magaalada Garbaharay soo dhawayntan caalamiga ah oo aad noo sameeyeen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad gudoomiyadiga iyo gudigaaga iyo saraakiishaada iyo garbahaaga iyo booliskaada iyo militarigaagaba aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa salaanka bacdi siduu u sheegay gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka safar baan anagu ahayn waxaan ka nimid doolow doolow ka hor waxaan ka nimid federaalka doolow hadda waxaan joognaa 11 cisho maantan waa in soo gaarnay xarunta gobolka gedo magaalada garbaharay safarkanagu suu sheegahayo
gudoomiyaha gobolka fariin dheer buu xambaarsan yahay fariintaas in la ogaado la rabaa senatorka iyo waftiga la socday iyo senatorada la socday iyo senator bulsho uu ka mid yahay waxay ka yimaadeen dowladda federaalka ay maxay noo wadaan baa la leeyahay dhagta taagan xarunta gobolka waa in la sheego wax la waday si ay u dhageystaan meel kasta oo joogaan dadka reeggadow ama reer garbaharay adinkoo gobolka wakiilka ah waxaan idiin wadnay salaan weyn oo weyn oo weyn oo idin kaga wadnay dowladda federaalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo hogaaminayay professor doctor xasan sheekh maxamuud salaantaas horta naga gudooma waa soo gaarsiinay meelihii aan soo gaarsiinayna si ay u dhalatay dowladdan laba qodob ayay xoogga saartay labada qodob xoogga saartay waxa weeye la dagaalanka khawaarijta in lala dagaalamo khawaarijta ama la iska celiyo nimanka la yidhaahdo al-shabaab meel kastoo joogaan baaq ugu horreeya oo madaxweynaha uu soo jeeday ahayd qodobkaas waa xambaarsannahay oo sidii loogu diyaargaroobi lahaa oo ilaahay duu ku samatay ogol yahay nimankaas la iskaga dhicin lahaa fariinta koowaad una wadna weeye fariinta labaad wadna waxa weeye jubbaland waxay dhisan tahay muddo 10 sano ah 10 sano dhisan tahay waa maamul system jiro oo rasmi ah weeye laakiin 5 sano u dambaysa hadday tahay iyo inta ka horreysa hadday tahayba gobolkan gado cabashooyin badan buu watay cabashooyin badan cabashooyin badan cabashooyin badan si uu sheegahay gudoomiyaha gobolka cabashooyinkaas markay iskaga daba noqdeen iskaga daba noqdeen iskaga daba noqdeen madaxweynaha jamhuuriyadda erga gaar ah oo ka socdaan ahaa wuu soo dhex fadhiisanaya haddaad reegado tihiin cabashadiina adinkaa dhegtiin ugu sheeganaysiin haddii ilaah yiraahdo waxaad qabtaan adinkaa u sheegaysiin waxaad muxuu ahaa cabanaysaan adinkaa u sheegaysiin wuu idin dhegaysan doonaa ugaaska iyo dhaqanka wuu dhegaysan doonaa maamulka gobolka iyo kan degmooyinka wuu dhegaysan doonaa siyaasiyiinta ka soo jeeda muxuu ahaa gobolka gado oo uu hogaaminayay wasiir cabdiraxmaan iyo wasiirada kale iyo raggii maamulka sii shaqaynaya gobol gacanta ku hayay wuu dhegaysan doonaa waxaad tidhaahdaan waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa wax saasa looma adeego adimo af joogi adimo iyo adimo admidla looma adeega la yidhaahay reegadow anigu senator baan ahay senator soomaaliyeed baan ahay waxaan wakiil ka ahay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe inaan isku xiro waxaan ka soo jeedaa gobolka gado oo senator gobol gadaan ahay cabasho badan oo badan oo badan baad sheegateen cabashada meesha la gaarsiin lahaa madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma lahee waa madaxweynaha jamhuuriyadda waan gaarsiiyey iyadoo boorso ah iyo iyadoo labo boorso iyadoo 3 boorso ah wuu hayaa wuu idiin imaanhayaa markuu idin imaado adinkaa la rabaa inaad cabashadiina aad afkiina ku sheegatan haddii la yidhaahdo oo aadan ihin alleele waxaasaan ilownay waxaasaan ilownay waxaasaan ilownay wixii laga dhihi lahaa iyo taladeedana hadda waa insalanay ugaaskii iyo dhaqankii iyo akhyaartii iyo siyaasiyiintii iyo nabadoonnadii iyo dadkii ehelka u ahaa oo siyaasiyiinta ahaa iyo gabdhihii bay u taallaa oo ka tashan doono laakiin fariintan inta in laga gudbiyo intaas bay ahayd waxaan hordhac u ahaa oo noo imaan doono weliba degdeg noogu imaan doono madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cid ka sarreyso muxuu ahaa loo dacwoodo ma jirto cid ka sarreyso wax loo sheegto ma jirto asagaad u sheegan doontaan insha allahu tacaala wuuna imaan doonaa degdeg buu ku imaan doonaa labada qodob la ballan qaaday marka maxay yihiin in layska dhiciyo al-shabaab in layska dhiciyo al-shabaab warsame xaaji faarax s m s somali t v degmada garbaare ee xarunta gobolka gado wargelin cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad specialist hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.